salaamintii dhammaantiin bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda aan bulshooyinka ku nool gobolka Ohio aan khaasatan bulshooyinka ku nool district 25aad ee gobolka Ohio dhammaantiin waxaan ka mahadcelinayaa taageerada buuxda ee ay u sameeyeen aan doorashadii socotay ilaa dhamaadkii sanadkii dhawayd ee aan ugu tartamaynay inaannu ku guuleysano xildhibaan gobolka Ohio aniguna aan ahaa musharaxeeda anigu ah Maxamed Jaamac waad kaga mahadcelinayaa dadaalka iyo supportiga joogtada ah ee ay soo qaateen dhammaantiin qof volunteer sameeyey qof dhaqaale bixiyey qof nala shaqeeyey qof noocday intaba dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin waxaa jirtay maalinka talaadada oo maanta ah inay ahayd inay noqoto maalinkii doorashada ugu dambeysay oo election day ay ahayd oo caawana qof walba uu sugayay inay caawi markay tahay 11 ilaa 11 inta u dhaxaysa aan heli lahayn aan ku xisaabtamayn inaan helo jawaabtii doorashadaasi shalayto markay ahayd fiidkii ayaa waxaa dhacday in la kansalay doorashadii governorka gobolka Ohio Mike DeWine chiefka caafimaadka secretary of stateka kulli inay isku raaceen in doorashadii dib loo dhigo sababtuna ay tahay iyada oo la doonayay in laga hortago in ay isku yimaadaan dad badan oo isku soo baxa si aysan ugu dhex faafin caafimaadka xanuunka coronavirus oo noqday pandemic noqday oo si degdegana u baaha khatartiisana leh loona diyaarsanayn sidaasi awgeed ayaa waxaa ahmiyad noqotay in dadku ay codayaan waxaa ahmiyad ka noqotay ka muhiimsanaatay in dadka saxadooda laga fikiro sidaasi awgeed doorashadii waa la kansalay dib ayaana loo dhiglay gareeyey oo waqti kaleta ayaa la sheegi doonaa waxaa la hadalhayaa inay noqon doonto bisha lixaad labadeeda welina waxaa socdaa dood baa socota ka dhex socota hoggaanka gobolka Ohio ka dhex socota dhinacyadiisa kala duwan iyo dadka shacbiga iyo ejensiyaal kala duwan oo la leeyahay qaar ay leeyihiin June 2nd baan ka dhigaynaa qaarna ay leeyihiin xil ka horreeya ka dhigaynaa markii ay soo baxdo decisionka ugu dambeeya go'aanka ugu dambeeya uu soo baxo waan idinla soo socodsiinaynaa laakiin waxaan rabnaa halka inaan caawa idinkaga sheegno idinkagana mahadcelino dadaalkii inaan la isdhigan in dagaalkii uusan dhammaanin iyo doorashadii way dhici doontaa intii aan codaynina way codayn doontaa mid waraaq ku codayn doona oo absentee ku codayn doona isagoo gurigiisa jooga waraaqaha codsan kara baa dhici doonta iyo qaar maalinka cusub oo lasoo gaari doono go'aankiisana codayn doona waa mahadsantihiin. Hello everybody, this is Kyle Parker. I am the campaign manager with Mohamed Jaamac for state representative. We found out word yesterday that obviously today the polls in Ohio were closed and that the election was suspended. The information that we have right now is that that will be rescheduled for June 2nd. That information may change in the future. We will let you know as the information comes out. What we do know is that because of the crisis that we are dealing with right now, everyone that wishes to vote is encouraged to do absentee by mail voting. That information can all be received through the Franklin County Board of Elections website or through the Secretary of State's website where you can download the registration and mail it in, the request and mail it in, and then they will send you the ballot. We're still receiving more information, and as we get that, we will send it out to you. At this point, we do want to reiterate the calls from the public health officials to make sure that we follow all their guidelines, and we do encourage everyone to make sure that they do follow the warnings and guidelines set forth by all the public health officials here in Ohio and Franklin County. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحان ربا مركا كوباد انان اميد عليا دمان قيبا اكرا دوان ابرشادة صوماليات قودهان قارهان وحان اميد علنا ايا انتي كقيب قاداتي او قيب تكاهيد كامبينكي محمود شامع وحان اسلايا اي الا اي مدحل سنة على سوودي وحان سو قارن ميل فيعان وحان اهد مانتا دور شادة قبا قبا ديدي اني دعضو لكن وحان لو بدلي اهرنتاس اهرم الله حريرا عافماتك waxaan rajaynayaa marka inaan meesha ka soo wadno doorashada u diyaar garowno qaybtii labaad ayna isdhigan ayna is oran waad guuleysateen oo aan meeshii dadaalkeenii ka wadno
waxaan rabaa inaan mar kale mar labaad mar saddexaad u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka ahaa, hadday tahay ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, fanaaniinta, abwaaniinta, saxaafadda. waxaan si gaar ugu mahad celinayaa tiimkii kambeynkan waday, dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee degan Central Ohio. aan oran karo 80% doorashada ayaa ka qayb qaatay. hadday dhaqaale tahay iyo hadday cod tahayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. waxaan isugu imaanay kambeynkii Maxamuud Jaamac shalayto. waxa ahaa isteed ay dib u dhigeen election day-gii oo maanta ahaa oo Tuesday ah. dad badan baa waxay isku qaldayaan in election day-ga iyo early voting-kii la soo cadeeyay in wixii oo dhan dib loo dhigay. wax dib loo dhigay ma lahan dadkii soo cadeeyay. early voting-ka codkoodii waa ay u soo cadeeyeen. dadka kale oo mataqaanaa election day-ga weli aan codaynin, waa codkoodii waa loo baahan yahay, waa inay yimaadaan oo codeeyaan maalinka election-ka ah. weli muranba ka taagan, laakiin si official ah looguma dhawaaqin. bisha lixaad labadeeda ayaa waxaa la yidhi waa la codeynaa maalinka election day-ga. waxaa jira dad badan oo aan codeynin oo Soomaaliyeed, waa inay codkooda la yimaadaan maalinkaas. guushu waa dhowdahay, waa ogtiin early prediction inkastoo si run ahayn baa soo baxay. waxaa la leeyahay Maxamuud waa horeeyaa, inkastoo taas aysan annaga dib noo dhigaynin, laakiin guushu waa dhowdahay. dadka aan codeynin oo weli codkooda aan dhiibanin waa inay maalinkaas bisha lixaad labadeeda ay soo baxaan, ka hor haddii codeynta laga dhigan ay diyaar garoobaan. marka waa markii Soomaalida jaaniskeedii baa bannaan, fursaddan dahabiga ayaan la beerdareen. waa mahadsantihiin. marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio, intii soo baxday oo codaysay, intii aan codaynin iyo intii nala shaqaysay dhammaan inaan idin mahad celiyo. saad la socotaan kambeynkan muddo socday, kharash badan baa ku baxay, dadaal badan oo xoog iyo caqli muruq isugu jira ku baxay. marka waxaad dadaalkaa geysteen waa ummadda Soomaaliyeed. marka waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo inaad tihiin dad deeq leh, gacan leh, maskaxda iyo caqligooda iyo gacantoodaba furan tahay. waxaa xaqiiqdii wax lagu faani kara ah in ummadaha kale ee nala tartamayay oo kambeynka nala joogay markaan tartamaynay ay aad iyo aad ula dhaceen qaabka dadkeenna ay macnaha u tabarruceen xooggooda iyo caqligooda iyo qarashkooda. waxaynu weydiinayeen dadka intaan la eg xageed ka keenteen, ma lacag baad siiseen? dadka qabowga taagnaa oo aanan hal marna aanan dhinac u mirirsanaynin oo saa u ceyrsanaya dadka codbixiyaasha ah oo inaan codkeen la isku dayay oo qaybinayay warqadaha Maxamuud Jaamac. marka xaqiiqdii waa wax lagu faani karo. isku xirnaanta bulshadeenna isaan ficil u leenahayna muujinaysa taas. saad la socotaan maanta waxaan rajaynaynaa isu imaadkan ama hadda caawa warbixinta meesha aan ka bixinayna inay ahaata tii guusha, inay caawa ahaata ayaan rajaynaynay. laakiin sababo caafimaad darteed ayaa dib loogu dhigay, waxaana la iclaamiyey ilaa bisha lixaad labadeeda in doorashadii la qaban doono hadduu alla idmo. weli warkaas war la hubo oo aad sax u maaha, wuu kasoo hormari karaa, waana kasii dibdhici karaa. waxay ku xirnaan doontaa xaaladda caafimaad ee hadda cudurkan aad u baahay ee coronavirus ilaa suu noqdo bay ku xirnaan doontaa. marka insha allahu tacaala waxaan rabaa fursadan dib loogu dhigay codbixinta inaan u aragno inay tahay fursad qaali ah oo aan naga faa'iidaysan karno in dadkeenna naga maqnaa oon codaynin, dadkii aan fursad u helin xilligu early voting socda aan codaynin, iyo ummadaha kale oon codayninba inaan ku gaarno oon dib kambeynkeenni isugu urursano oon dib magaranaysa aan codbixintii aan dadkii codbixasha cod aga raadsanay inaan fursad inay noo noqoto aan u qaadano oo aanan u arkin dib u dhacay dhibaato nagu timid aan u arkin baan rabaa. waxaan rabaa sidoo kale aan idin sheego kambeynka markuu dib u dhaco sii daba dheeraado kharash baa imaan doono. kharashkii inta hore lagu talagalay ilaa bisha hadda maanta taariikhda 16-17 ahayd dib buu u dhacay. marka kambeynkii meeshuu kasii socon doonaa, marka Soomaaliya kambeynkan adiga meesha soo gaarsiiyey, hadday tahay kharash, hadday tahay cod, insha allahu tacaala intuu dib u sii dhacayna kambeynka socodkiisa iyo kharashkiisa iyo ka warqabkiisa, macnaha in loo volunteerga waqti loo tabaruc adiga leedan ka rabo hadduu aa leedna insha allahu tacaala. Soomaaliya waxay tiri laba gob ma kala adka, laakiin tii cagaha dhulka ku haysa adkaato. taasoo micnaheeda tahay dadka qofkii dulqaata unba adkaado, lama kala adka, laakiin qofkii samirka badiy oo dulqaata unba adkaado. marka insha allahu tacaala intaas waa baraarujin. waxaan rabaa sidoo kale aan idiin sheego waqti xaadirkan la taagan yahay, codkii aad bixiseen iyo dhaqaalihii aad bixiseen codbixintii, markii loo fiiri maanta cid wax la tabayo oo laisleeyahay ayagaa maanta cod hadday tahay iyo hadday dadtahay ugu fiican laleeya innaga weeye natiijo saxa ma hayna, laakiin waxaan aad u aaminsannahay inaan annaga maanta cid naga fiican inaysan jirin baan aaminsannahay.